شيخ عبد الله الشيخ علي جوهر شيخ البلد كقبلاده قلبيت كجمهوريه سومايلاند ومانتا غير كم من الوفديين ككل هذي قدها مجلده بوره ما يحرنت قبل كعضلا يوحى ومانتا مركي وجوه رئيسي كهذي دجال ككسر هذا ديجان كتكرر قبل كاسي سول يسقون باقدري لبدا ايضا اسكوها وفديه ديجان كاسي تكرر سيدو كلا شيخ عبد الله الشيخ علي جوهر شيخ البلد كقلبيت كجمهوريه سومايلاند ايا وحى وسياده وجوه هذي حالده امان اي ارديدا وحكبرتا جامعه عمود مغالده نيبورما اي ديغانا هانكا سوجيدا بوتلان او شغين امان كودو او ايغا سارن يحي halka waxaan ka cabirayaa waxa maalmahan dambe ka dhacday in dadku aad ay u hadalhayaan dagaalada ka dhacay tuulada Tukaraq oo u dhaxeeya dagaaladaasina Soomaaliland iyo Puntland ciidamadooda waxaan halkan leeyahay horta waan ka xunahay dagaalkaas waa fidnad weeyaan dadka muslimiinta dagaalada dhexmara waxa la yiraahdaa waa fitna iyo la yiraahdaa midbasu doona ha warko laakiin waa fidnad weey waxaan leeyahay dagaalada Ilaahay wax ka bariyana fi naga joojiyo waxaan umada Soomaa u sheegina fi Soomaaliland u sheegaya iyo umada reer Puntland inuu dadku dad walaalo ay yahay laba nidaam baa kala haysta ama nidaamka dawladda Soomaaliland iyo nidaamka dawladda maxay hayday ee Puntland laba nidaam baa kala haysta oo madaxdoodu gaar ah kala ahaato laakiin dadku shacabigu waa dad walaalo ah waa dad sinaba ku kala guuy kara inuu sinaba u kala maarmin abti iyo seedi iyo ilmaabti iyo asxaab iyo ahl buu isku wada yahay dadku tijaarada iyo calaaqad baa dhexmara waxaan aad uga xumahay niman mas'uuliyiinta Puntland oo ku baaqay in ay maxay hayday ardada ka barata jaamacadaha ka barata Camuud iyo Hargeysa iyo Burciyo in ay ka soo baxaan sidoo kale nimankaas waxay ku baaqeen dadka degan ee u dhashay Puntland u dhashayna in ayaguna soo baxaan arintaas waa arrin qalada oo gafa waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed iyo caadada Soomaaliyeed iyo sharciga intaba ku xun oo ku qaldan weeye dadka ardada ah ama degan Soomaaliland degan ama Hargeysa degan ama Awdh degan aad Puntland kama ay soo qaadan kulkii degayeen taysarana kama ay soo qaadan baasaboorna kama ay soo qaadan dalkoodii ba yimaadeen kuwa Soomaaliland u dhashay ee jooga Puntland jooga iyaguna Puntland kama ay qaadan Soomaaliland kama ay qaadan kulkii xagaatigayeen taysarana kama ay qaadan baasaboorna kama ay qaadan waayo walaalahood bay la noo la jooga ardada dhigata jaamacadaha dhigata ama Hargeysa dhigtaan ama Awdh dhigtaan walaalahood bay la nool yihiin cid maxay hayday taaban kartaa ma jiro annaga inala mid yihiin waxay nagu leeyihiin xil gaar ah ayaa naga saaran magaca lagu dhawaaqay dadka ku dhawaaqay in laga soo baxo dhaghow dhigina waayo markii hore imaniseen iyaga taysara kama isoo eedan goosan baasaboorna kama idan dalka walaalihiin baad la looshi kuwa Soomaaliland u dhashay ee Puntland degan sidaasi leeg baan leenahay ha ka soo bixina walaalihiin baad la degantihiin waxa la kala baran doonaa barcida gun ah ee xuduqnimo ku kacday ee dadka wax yeeshay wax yeelaysa waa la garan doonaa ceebkiisuna waxay noqon doontaa adduunku ay wada gaari doontaa waxaan mar labaad ku celinayaa dadka walaalahaya ee degan Soomaaliland degan Hargeysa Boorma Burco intaa wada degan walaalayaal walaalihiin baad la nooshihiin caadifad dad u hadlay ama hadal yaroo si gafo iyo qalada uga dhacay oo soo baxay yiri sababtii kuma bixi kartaan.